السلام الله عليكم إذا لهانتين أد بيني السلام يا ولا لها الصومالية دو دوني دو دعلا دا دا يقد دا وانا يا ولا شين ايان ريمن او كسونا افافك هورا اي كل هذا هوي جيجا هوي جيجا هوي آخر الله اي وناتشي هوي جيجا آخر أد بيني السلام يا مر لباد مر صدحات السلام الله عليكم باين الله ياي عسي الشرف بيني وضا اي وناك قفل بوحان كسلام يا ميقان كيس عسي عسي شرفتي سان كسلام يا سي قفل بو بلا آدنا او اوغا دا كرابة دا سي عسي عسي أد بيني السلام يا مر لباد مر صدحات سبحان الله أد بان مارت ايدي اي وحاس اي عن مارت اني وحيسي channel ka waa kama qana way hooya ahay dabcan shaqo kama dhigan kartid waxay u fiican tahay maaragtay dadka oo ciyaalka yarka ama ilmihii local teenagerka laakiin aniga waxaan ku baahiyaa channelkayga wax qurux badan ama fashion ha noqoto ama maaragtay businessida u shaqeeyo ha noqoto midkan aniga shakhsiga u leeyahay waxaan qurux badan hooyo hadaa taa inaa gaagaabsatid xooga laakiin runtii waxaan dhigi karaa anigu ilaahay baan bariyay markaa meeshan soo galay waxaan ayaa rabbi fadeexad iyo ceeb rabbi oo iga badbaaday iyo fidna iyo fasahaad waayo awlaad baan leeyahay rag baan leeyahay waxaan rabaa inaan dhaxal ooga tago caruurtayda bulshada soomaaliyeedna kadaalika aan dhaxal ooga tago ay noqdaan maaragtay inay heli karaan hooyooyin qurux badan oo qiimo badan oo weli aan ku dhiirin ceebta iyo faaxishada rag iyo dumar baan salaamayaa special raggayga culimadayada dhammaan qof walbaan salaamayaa oo channelkayga daawada xumaan haddaan baahin lahaa channelkaygu sii ballaaran lahaa laakiin ilaahay baan ka magangala waxaan faaxisho ku helay inaan maaragtay dhaxlo ma doonayo intaa yartaabaa ii fiican ma doonayo maaragtay dadka wanaagga xiiseynaya uun baan ugu talagalay runtii aad baa inii salaamayaa mar labaad mar saddexaad waxyaalaha aan soo tabiyo fashinka ka mid ah kuulahaas aan xiranahay runtii dadku ay isdhihin ayaan dheema waxaan oo kuul maxay u xiratay just waa professional maaragtay oo businesskayga oo maaragtay good quality fashion ah marka soom kuul baan lahayn oo aan ku sharaxaynay businesskayga soom kuulkii waa kasoo baxay daas waay marka maaragtay dadka maanta dhan xabad xabad intaan usoo qaaday aan tusaayo waa iska dul xirtaa si markaas design iyo quruxna aan u muujiyo jewelry-yada aan hayna aan businesska u shaqeyna oo balas galoobina cool wuxuu ku sifoobay material quality iyo waxyaalaha ay dhahaan maaragtay munika faska quruxda badan wax good quality ah way ahaa waa brand name all fashion ka maaragtay oo jewelry-yaasha aan xiranahay laakiin kama hadlayo obolis galoobin just waxaa ka hadlayaa businesskayga sida ugu dhiiraday waxa ii qabsoomay walaalaha soomaaliyeed inta badan waa aragteen meelahaas ay iga daawateen anigoo sharaxaya business aniga aan leeyahay oo Mrs. Diamond ah ama Diamond Beauty Family ah businesskaasna waa skin care runtii waxa igu dhiirageliyayna wuxuu ahaa waxaan arkay caqabado badan oo bulshadu inta badan ay xiiseynayaan ay doonayaan waxyaalo maaragtay la isku kilin garayo ama maaragtay waw la isaga dhigo ama dubka ay isaga qaadaan oo gacmahooda intay ama fiiqaan ama cadeeyaan kadibna dheemash uu gacmahooda uu soo gaaro oo maaragtay noqdood qof markuu wixii ay waayaana dheemash iyo madow uu gacmahooda soo galo runtii aniga waa ka duwanaa taas oo waxaan target ka saaray inaan bibl ka caawiyo ama bulsho caawiyo taas baa ugu dhiirday inaan soo saarto kumbani skin care ah qayb buu ka ahaa skin care-kayga kaas waa maaragtay waa gel oo maaragtay disaynka lagu sameeyo ama wiilasha ay isticmaalaan waa xiran yahay mar inaa fur ama maaragtay ejiga oo kale markaa meel tagaa eji ku sameysta ama gabdhahayga yarka ama wiilashu madaxa style ay ku sameeyaan waa maaragtay good quality oo brand name ah waa skin care-kayga oo yalla ku jira runtii shayna buu siinayaa tintaada jelkayga marka aad baa inii salaamayaa mar walba waxaa jeclahay inaan maaragtay waxaa aniga professional u leeyahay iyo waxaana lahaa inuu u shaqeeyaba inaan inii soo gudbiyo runtiina waxaa ugu dhiiraday inaan skin care samaysto waa inii sheegay bulshadii dhan waxay u badatay maaragtay boqolkiiba boqol inay raadiyaan waxyaalo waitin ah runtii caddaan ma sheegan karno afrikaan baan nahay dadka ugu midab qurxoona annaga waayaa soomaali haddaan nahay yes hubaal taas hadal kama taagna laakiin sidee isu kilin gara si qurux badan qof walboo bilaa aadana adduunka maanta saaran gobolka intuu dhaco waaga uu baryo baro dhagtigu isticmaala ama ha cuno ama ha cabo markaa wejiga dhaqanaysa subaxii saabuun baa u baahan tahay saabuunta ha noqoto mid adiga wax ku siinaysa ama dux ku siinaysa ama maaragtay wax ku gelinaysa midaan wax kaa dayayn maaragtay isticmaalin muhiima inaa iga iibsatid laakiin markaa wax isticmaalisa raasugud quality maaragtay
انت وحا ايالا هان كريم با ايالا او قعمها لو قطة لقلي با ايالا رونت سقرح بدن بو مارتي كمبني قيقا اد يا اد بو مارتي او اقرحيي او اهقاتيي رونتي نمركا كمبني قيقا دورنا يي وحان كو دورتي كمبني بدن با اركي جست وحان دورتي كمبني قيقا سكين كيركا قاليها احادو لكن وحا كو دورتي ان ابعت ايقا ايمان oo aan helo waxa ku faani karo aan dhigi karo bulshada yes waxa inay hayaa wax maaragtay ku faani kartaan waa ahaan karaan borsada isaga ridanaysa anuu runtii gacmahayga aad baa u jeclahay iyo cagahayga aad baa u jeclahay inay smooth ii noqdaan inaan damage iga fuulin intaa doontaba jir just is qurxi kan laftigiisu waa shay butter walaalaha soomaaliyeed waa shay butter bacyaashaasaan kambaniga igu soo xir tusaale ahaan shobriska iyo markaa tagtid oo alaabta la dhigdhigayo bacyaal baa lagu soo ridaa oo dhac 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 dhahaysa bucketka laftigiisa ayaa kharash ahba qolofta qof wuxuu kuu samaynayaa labelka qof wuxuu kuu samaynayaa caagadaha qof wuxuu kuu samaynayaa brodactigii waa qarash kalo siyaadaha maadaama aan xoogaa u qaali yahay businesskayga ama kambanigaygu just bacda iisiya isaga doortay waxaan hayaa waxyaalo kale shay butarkii baan kasoo gudbay shay butarka wuu fiican yahay waxaanu ku fiican yahay jirka ayuu bakteriyada ka ilaaliyaa wax walba shay butar uu ku jiro waa fiican yahay dhuuqso qabso rag iyo dumarba waa u fiican yahay shay butarku qualityan aad buu u fiican yahay dadka urtiisay macaan laakiin laba noocaan ka haya midna xoogaa yar oo meel dheer ah oo waxaan ka dilnay urta marka kanna waxaa waaye kana waxaa waaye walaalaha soomaaliyeed maadaama bulshada ay igu wareerisay muxuu ahaa ma haysa wax laysku cadeeyo wax waitan uu ku jiro waxaan ugu talagalay waxyaalaha vitamin c-ga wejiga way qurxiyaan galowin bay siiyaan waana skin care waana skin care maadaama kambanigayga uu deeman yahay calaamada waa saartay oo deemanka oo maaragtay loogadayda marna waa picturekayga markaan rabo inaan professional ka dhigo oon dad ajaanib ka iibiyan maaragtay waxaan saartay taas marka waxaan dhihi lahaa walaahi aad baan ii salaamayaa runti waxaan jeclaa walaalaha soomaaliyeed inaan wax qurux badan mar walba in la wadaago hadday maskaxdaada ka dhex guuxaysay skin care good quality intay u raadsadaa ta goobaha laga gado skin careka haddaa ka heshid alaabteeda ay ku cajibisay oo yalahayna waana soo booqan kartaa kanna waxaa waaye walaashe walaalaha soomaaliyeed kanna waayaan demon waa ha waa body milki marka aa qubaysatid oo bodigaaga aa nadiif ka dhigtid maaragtay rag iyo dumarba unbaad maaragtay marsanaysaa bodigaaga oo dhan oo nadiifaa marsanaysaa runtii waa naacim yar aa ku hurdi kartid oo qalbiga u roon oo asdhigi karta romatic camal waaye urtiisa wejigaagana korkaagana wuxuu ka dhigayaa smoothin iyo qurux iyo dhalaal buu siinayaa iska daaya waxyaalaha laysku cadeeyo anagu cadaan ma sheegan karno laakiin si yaroo qurux badan baad skinkaaga usoo saari karta waxaa ka dhirtaa glowin waayo midabkan ahaysarna waa marin dhalaal xiga midabka goldiga soomaali haysataa rag iyo dumar waxaan leeyahay brodactigayga qof walbaa isticmaali kara qofki rabo in wax loo dhiibo waa loo dhiibayaa boosta canada loogu dhiibayaa hadda alaabahan oo kale dad baa u dhiibayaa ooyaladii baa ku jira timirkiiyaa ku jira waxaa ku jira maaragtay kofes karaabkii oo maaragtay facekan naacim ka dhigayay waxyaalo badan baa ku jira waa wax yaroo naacima oo skinkaaga u eg wadankeena markaad joognay waxaan lahayn cusbur iyo huruud markaad dabtid cusburka iyo huruuddii baad marsanaysaa haddaa rabtid ayaa isagiyo waxaa isku daraysaa timriga isku daraysaa haddaa rabtid haddaa rabtidna keligiisaa marsanaysaa banaanka isaga joogaysaa markaa rabtid inaa meel aadid oo kale ama aad meel aadin ba naftaada waa inaad raalli gelisid ilaahay baa maaragtay la raalli geliya laakiin naftaadana waa muhiim inaad raalli gelisid marka aad iyo aad a ooga helay runtii waa ka hela alaabteeda yes anaaba jeclaadaba waayo waxaa ku jeclaadaa alaar waxaa haystaa maaragtay skin care oo qurux badan tan waa jujumba oil tan waa argan oil tan waa hot treatment oil waaye tanna waxaa waaye maaragtay formula oo cucumber ah intaasoo dhan waa oyelo oo heerka anaga aan maaragtay gadno hot treatment oilna waa ogtiin timaha in lagu masaajeeyo timaha inay qurxiso marka aad baa inii salaamaya walaalaha soomaaliyeed qofkii doonaya maaragtay in serviceka lasoo gaarsiiyo waa lasoo booqan kartaa waxaa soo booqan kartaa
YouTube-kayga ee wax fiican baan noo soo qori kartaa good quality ah just hadaan waxba naga gadanay nasiibood gare ee waxaan ku farxnaa noo soo qorsa oo aragno inaan haysano umad walaalahay oo qurux badan oo wali wanaag iyo quruxda xeerinaya aad baan ii salaamaya special ragayga salaamaya makala dhacna rag iyo dumar ee haweenweynaha Soomaaliyeed baan salaamaya gabdhaha waxaan dhihi lahaa maartay intaad wax kale ku dhiran lahaydeen ama siyaasada iyo qadiyada iyo ragga Soomaaliyeed aad caayi lahaydeen ku dhiirada inaad wax qabsataan ceebta iyo faaxishada meesha alla soo fariisanaysaan iska ilaaliya ee ma doonayo gabar Soomaaliyeed inay ceeb iyo fadeexad ku dhacdo sida aan nafteyda u karaameeyey cisi iyo sharaf u siiyey baan adigana kuu siinayaa quruxdaada iyo qiimahaaga aad baan u jeclahay dhammaanteen aan is-ilaalino aan is-xeerino gabdhahadaana hooyooyin aannahay aan dhowrsanaano ubadkeenna dhaxal aan uga tagno ubadkaaga wax xun hortaada yay ka arkin berri waxaan way ku soo noqonayaan aad baan ii salaamaya bal fiiri qof wax tabinaya oo haddana dadkiisa u duceynaya subxaana allah ilaahay baa laga helaa haddaba waxaan dhihi karaa ayaan waa kaaba waxay jeceshaa bulsho weynta soomaaliyeed inay kaabto inay wax u qabato horumar gaarsiiso hadday tahay businessyo kale aan u shaqeeyo codkayga waxaa inigu baahayaa si talantile baan maaragtay meel adag inii dhigaa marka aad baan ii salaamaya runtii aad baa iniga helaa walaalahay baa tihiin aad baan ii salaamaya fashinkaygana haddaa ka heshaa na soo booqda justina dhiiri geliya dhaha isbedel dhab ayay dadkaani wadaan soo booqda aad baan ii salaamaya waxaan inigu dheerinayaa haddaa rabtid good maaragtay face care ama good hair care intaba ayaan dheemana ugu imaan kartaa dunida dacladeeda waa ka heli kartaa maaragtay face care ama hair care laakiin iska ilaali waxyaalaha adiga kuu roon iyo waxaan kuu rooneen aad baan kuu salaamayaa meel walbaad joogtid waxa aad marsanaysid ka faker maaragtay naftaada qaali bay ii tahay saytayda qiimo badan iyo sharaf iigu leedahay dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamualaahu calaykum ciid mubaarak lixdii wadac baa soomanahay maanta shan bay ii tahay salaamualaahu calaykum cisi sharaf ku noolaada qurux iyo qiimo badanna waa iniiga tegayaa meel walbo aad joogtaan bulshadeyda waxaan leeyahay jir oo jooga ilaahay jahanabaha iniga badbaadiyo ilaahay xumaan iyo faaxisho inama tuso fidno ilaahay inima geliyo fajac ha u dhimanina haweenka waxaan leeyahay gaagaabsada haween oo fidnaa socota fajaca socda gaagaabsada ilaahay ka cabsada dhowrsanaanta adduunkan iyo been yaan lii sheegin adduunkan uu rogmanayaa sida hore maahan waxba ha iska dhaadhicin waddan aad joogtid ajaanaba noloshaada dhabtaahay kusoo noqo aad baa inii salaamaya intaasna waxay ahay sabood garaynta walaalahay hadalkayga haddaa dhibsateen qofna ulama jeedin just wax dardargeli baa isdhahayay naf iyo shaydaan bay u sugnaatay waxaa ogahay inaan wax wanaajiyay allah igu toosiyey salaamualaahu calaykum